waxaan u baahanahay mid kasto inaga mid ah mid weyn iyo mid yar mid da'yar iyo mid waayeel aba in aanu wada hubsanno oo aan ilaalinno qoysaskeena iyo qoysaska kale taasi waxay ka matalaysaa gacmahaaga in aad ku dhaqdo saabuun iyo biyo mar kasto afkaagana dabool markaad qufacayso iyo markaad hindhisaysana maaskar xiro markaad bannaanka joogtid iska ilaali in aad wejigaaga taabato iyo kala fogaada dhakhtarna la xiriir haddii aad qandho ama qufac aad dareen aadna ma noqon kartaa ammaan sugay waxaan rabnaa in uu qof walba ammaan qabo waxaan nahay mataanaha beddhowr Thank you.